السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وضيال كسو دوادا وركة تلفزيون كاس بي سي او يدي كي مانا يا حرم تيسا مقالا دا هرقيسا وركنا وحال كي دي كسو تشيدين يا انقو محمد فارح عمادة قدو بضو قدو وركن رون له وركة يقناد قدو وان دون تانا وحا كمي دا مدحونا دولة فدرال كي سوماليا محمد عبد الله فرماتو كسو دل كسودان ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi waxaanay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo la xiriira labada dal xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya oo magaalada Boorama munaasabad soo dhaweeyay ugu sameeyay siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray waxaana munaasabadaasi ka qayb galay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi golaha wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ay yeesheen ku magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka waxana loo magacaabay Marwa Faadmo Cismaan Faarax xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo munaasabad soo dhaweeyay ku maamusay taageerayaal iyo sidoo oo kale siyaasiyiin ku soo biiray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo xariga ka jiray dhismaha madaxtooyada ee magaalada Boorama oo dhawaan halkaasii laga hirgeliyay qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagan uu socdo hase ahaatee inta ayna faahfaahintooda u gelin aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Suudaan ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi waxaanay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo xuseeya xiriirka labada dal wariyahayaga Sharmaarka Xuseen ayaa warkaasi magaalada Muqdisho loogu diyaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi mudane Umar Xasan Al-Bashiir madaxweynaha Soomaaliya ee dhigiisa Suudaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhaxeeya labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee la socday wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa iyana goor-goorin kulamo u la qaatay dhigooda dalka Suudaan labada madaxweyne ayaa isla gartay qorshaha lagu sameynayo dalada dhaqaalaha oo ay ku mideysan yihiin dalalka geeska Afrika oo uu soo jeediyay madaxweyne Al-Bashiir madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku bixinayso dadaal dheeri ah sidii loogu miro dhalin lahaa qorshayaasha ku aadan xoojinta iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada geeska Afrika dalad dhaqaale oo wadanka geeska Afrika ay yeeshato waxa ay kor u qaadaysaa heerka uu joogo dhaqaalaheena waxa ay meesha ka saari doontaa xasilooni darada haraysay qaybo badan oo ka mid ah gobolka ayuu madaxweyne Farmaajo intaa ku daray safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyay marwada koowaad ee dalka Marwa Zainab Cabdi Macalin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yuusuf Garaad Cumar wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan wasiirka beeraha mudane Saciid Xuseen Ciid wasiirka xanaanada xoolaha mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska Marwa Qadiija Maxamed Diiriye wasiiru dawladda madaxtooyada mudane Cabdul Qaadir Macalin Nuur xildhibaano gudoomiyaha bankiga dhexe iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kulankan labada dowladood Soomaaliya iyo Suudaan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo ay warmurtiyeed ka soo saaraan isla markaana shir jira ay ka qabtaan labada dowladood waxyaabaha ay ka wada hadleen warbaahinta ay soo bandhigaan Sharmaka Xuseen warbaahinta SBC magaalada Muqdisho iyadoo sanadadii ugu dambeeyay dhulka Soomaalida ay ku soo noqonoqonaysay abaar aafaysay dadka iyo xoolahaba ayaa magaalada Cadaad oo ay xarunta ku meel gaarka u ah maamul goboleedka Galmudug waxaa laga soo sheegayaa in meesiga loodu uu noqday ka ugu nugul ee abaartaasi aafaysay wariyahayaga Saadiq Laki ayaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Cadaad nooga soo diray loodu waa mid ka mid ah xoolaha ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed
balse xilligan abaarta saameynta ku reebtay dalka ayaa sii naqusinaysa taasi oo muuqata mid sii yaraanaysa Ali Warsama Fudu cadaada duleedkeeda waxa uu xareysan lo gaaraysa 16 neef balse laba sano ka hor loodiisu waxa gaaraysa 65 neef taasi oo muujinaysa sida loodu ay ugu nugushay abaarta dalka ka jirta een muddadaas dheer ay ku xareysneed waxa weeye meeshan waa lagu dhaqmi jiray aad baa lagu dhaqmi jiray dheef baa laga heli jiray caana laga heli jiray subag baa laga heli jiray hilib baa laga heli jiray waxa weeye inta badigeed waxa u yimid abaar iyo maaragta xagga dhibaato xagga magaalada ka timid oo ah ayaa u yimid waxa weeye ilaa markaas uu yimidna ilaa 3 sano ilaa 2 sano waxay ahayd 65 neef haddana 16 neef aan naftu ku jidhaa intii kale way baabaday wayna baabaysaa muddo dhowr iyo 10 bilood ah ayay ku xareysan tahay xiradan oo aan lagu ood qaadinin maalin iyo habeen toona xiradaas hadda dhowr iyo 10 bilood maba aysan ka bixinin habeen iyo maalin midna lagama bixiyo xiradaasi ku jidhaa meel ay u baxdo iyo waxay u baxdana male waxay cunto kalena male xerada maba ka baxdaba cunto ahaan marka la fiiriyo waxaa la siiyaa kartoomada badeecadaha lagu keeno cunto ahaan waxaa loo siiyaa kartoomo magaalada laga raadiyo ayaa la siiyaa iyo wax raashin oo hadda duruuf ba loola yahay oo maaragtay wax maaragtay loola yahay hadda marna la helo marna la waayo ayaa la siiyaa muddo laba sano ka hor caano badan ayuu ka lis jiray sida uu sheegay Cali Warsame Afdhuub balse hadda haba sheegin waxaa laga heli jiray mar waxaa jidha ilaa 30 liitar oo caana laga heli jiray iyadoo ay ka irmaantahay lo aan hadda 10 neef camal ay ka irmaantahay 30 iyo dhowr liitar laga helayay baa jiray oo aan soo marnay oo hadda laba sano ka hor haddana wax caana ma lahan caafimaad ahaan ayuu sheegay in dadka ku daweeyaan sida gabar yar oo xilligan xerada ugu tagay loo keenay ayaa looda caanaheeda iyo hilibkeeda waxaa lagu daweeyaa oo ay dawo u tahay sida cabeebka umulowga gaaska inta qaaxa ku jirka dhasho gasho dhan ayaa lagu daweeyaa haatan ilmahan gabadhaan yar ilmahan yarka waxaa laga soo qaaday magaalada waxaan rabaa inaan caanaheeda inaan ku daweeyo dhareerkeeda iyo caanaheeda inaan ku daweeyaan rabaa hadda haddii ilaahay idmo waxay soo madhay intaasoo goorba isbitaal la geeyey sharoobooyin iyo cirbado iyo daway soo madhay waana raysan la'dahay iyo aad bay u fara badan yihiin magaalada laga helaa halkan baabuura loo soo wataa markii loodu ay hadda loodu maba lahan caane markay caana leedahay caruurta magaalada ka koona dadka yaqaana uga soo qaataan maxamed rooble waxa uu ka mid yahay dadka looda caanaheeda ku soo koray balse hadda waxa uu sheegayaa inaysan heli karinba caano lo'aad korriimadaydii ama noloshaydii waxaan ku soo qaatay loo caanaheed say u badan tahay muddo badan baan soo cabayey haddana waad arkaysaa abaar baa naga saameysay way baabaaday waad arkaysaa say tahay saaka hadda cad iyo caano midna ma lahan looda oo ka mid ah xoolaha soomaalidu ay dhaqato waxaa dadka qaarkiis ay tiriyaan inay tahay midda ugu nugul abaarta dalka ka jirta isla markaasna uga bisil abaarta xoolaha kale sida ay sheegaan saadiq laki SBC magaalada Cadaado arday ka qalin jabisay jaamacadda bariga Afrika Fareeceeda magaalada Ceeri Gaabo ayaa munaasabad qalin jabin ah waxaa loogu qabtay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag wariyaha ayaga sekriye Maxamed Tembo ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waxaa maanta magaalada Ceeri Gaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen 54 arday oo dhameystay waxbarashada kulliyadda shariicada iyo maamulka ee jaamacadda bariga Afrika ee magaalada Ceeri Gaabo munaasabadii qalin jabinta ardayda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceeri Gaabo aqoonyahan waalidiin iyo maamulka macallimiinta iyo ardayda jaamacadda bariga Afrika fariciida magaalada Ceeri Gaabo waxaana ugu horreyntiiba munaasabadii furitaanka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga Afrika ee magaalada Ceeri Gaabo Siciid Cabdi Xuseen iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guud ee maamulka jaamacadda bariga Afrika oo dhammaantood baa faahfaahin ka bixiyey sooyaalkii taariikhda jaamacadda bariga Afrika iyo tirada ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan insha allahu jaamacadda waxaanu rajaynaynaa aqoon ahaan in aqoonteeda aada loo tayeeyo oo khubaro waaweyn oo inala joogta ayaa tayeynteeda iyo nidaamkeeda ka qayb qaadanaysa
waxaan diyaar u nahay waxbarashada magaalada Ceeri Gaabo gaar ahaan inaannu qayb libaax leh aanu ka qaadano. Waxaan mahad kale marba ku celinayaa waalidiinta oo idinku ku soo dadaasheen carruurtiina inaad ku dadaashaan waxbartaan oo aad ka soo saartaan wixii maxuu dugsi sare ahaad maad gaarsiisan. Waxaan kaloo ku mahadnayaa macallimiinta halka garabkayga jooga oo iyagu laftagay ahaayeen ardaydii kusoo kasoo baxday jaamacadda laftigoodii. Waxaan ku mahadnayaa madaxda muxuu ahaa raayaasu qabshkashay iyo macallimiinta kulligeed. Waxaan leeyahay ilaahay in haydin karaamiya kulligeed ardaydiina dhammaysan ilaahay aad ku garab galo. waxbarashadu ma dhammaato sidii raggii iga horreeyay Xuseen waxaad ogaataan waa bilow. waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay kuno tiro badan oo ka hadlayay afka aqoonyahanka waalidiinta iyo mas-uuliyiin ka soo qayb gashay munaasabadan iyo weliba arday ka qalinjabisay oo halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen jaamacadda Bariga Afrika. maayka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda qalinjabisay halkaasi duco ku soo socotiyey waxbarashada isagoo halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay. waxaynu u ducaynaynaa ardadeenna maanta qalinjabisay ee halka joogta ee ka baxday 4 sannadood ay soo socdeen ee u dadaalay oo kuwa lamid suuqa joogaan oo aanay alif baaqar baran. waxaan leenahay ilaahay idin barakeeyo kuwii naftooda anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca. allah idinka yeelo. xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiyey ayaa munaasabad soo dhaweyn ah waxa uu ugu sameeyey magaalada Boorama siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray. waxaana ka qayb galay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltira ayaa warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray. degan ballaaran ee uu horkacayay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Faylici oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay xalay fiidnimadii soo gaareen magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal kuwaasi oo maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xisbiga kulmiye ku soo dhaweynayay siyaasiyiin uu horkacayo aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo wasiir hore Cismaan Sheekh Cabdi iyo taageerayaal iyagu ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee wadani. munaasabaddan oo ka dhacday hoolka hoteelka Aldoor waxaa ku sugnaa taageerayaal tiro badan oo iyagu lulaya astaanta xisbiga talada haya ee kulmiye kuwaasi oo madaxda iyo hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye ku qaabilay dareen farxad leh. intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la gudagalay munaasabaddan ballaaran waxaana ugu horreyntii halkaasi daah furay guddoomiyaha xisbiga talada ayaa kulmiye gobolka Awdal siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaana ay soo Ismaan iyo dhalinyarta kale la socotaba aad baan idin soo dhaweynaynaa. soo dhawaada baan idin leenahay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. waqtiguna waa waqti kooban. horda waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku biirayo xisbiga kulmiye oo aan mucaarad adag ku ahaa muddo dheer. wargelinayaa dhammaanba taageerayaashaydii waddankan ku lahaa. anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray waddanka oo dhanna waxaan ku lahaa nafuud. ma aha gobolka Awdal keliya, aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga kulmiye. ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xisbiga guusha helaya. haddaan nahay dhalinyarada gobollada galbeedka, xisbiga kulmiye gobolka Awdal waanu jeclaysiin doonaa. doortayna xisbiga kulmiye maanta oon halkan ka iclaaminayo in aan kulmiye ka mid ahay. waxaa kaloon sheegayaa qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey mas-uuliyiintan ku soo biiray xisbiga kulmiye kuwaasi oo guud ahaanba ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii mar kale hoggaanka dalka loo saari lahaa xisbiga kulmiye. maanta ku soo biiray
حزبك كل مية هاي هو قابل أيام مدن عبد الرشيد حسن مسان إيوه هاي اسم وزير اسمه الشيخ والله بدن والمهانتي السياسيين وينا عن قرار أنه ميلا بدنا سومري كوة مانتا وزيرة دي عالكا كصعب طمي هو كوة دولة السودة مي كوة كرامة أي مانتا عالكا اللي تغين لي ماها واي والله قد ضياء لكن waxaan leenahay dadka cusub ee caafimaad qabay xisbiga kulmiyaha ku soo dhawaadaan tan waa ex wasiir siyaasi Cismaan Sheekh Cabdi Muhammad iyo muxuu aha saraakiisha kale iyo muxuu aha hawlwadeenada la socda waxaan idin leenahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiye aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweeyneena xisbaana hore ugu ma tirsanayn marka laga reebo muddo dhaweeyd oo aan xisbiga kulmiye ku soo biiray وحنا هاي مركب ورئيسا. سيلعي أوين رير بورما هو حزب حاكمك إنه أقو عيش أضاي مركبه إن عبدستان أياني دين كان مرتي دين كان هايسي أيون نقدان نمان كادا ليرا داهي لغشيكي أي عبد الرشيد وحي مروال بسانيهين رير أوضل سياسة وحاكوكو متالكرا أقو يهان كادا gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil sayliici oo iyagu guntiya gabagabadii soo xidhay munaasabadani ayaa soo dhaweeyey taageerayaashan ee aynu madashan u joogno oo ay ka mid yihiin cabdirashiid cismaan muxamed nuur iyo dhalinyarada badan ee halkan caab maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakumullah khayr soo dhowaada ayaa leenahay oo kaliya laaba waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mid ah xisbiga kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga kulmiye soo dhowaada waanu ugu diirsanay waanu idin mahadnaqaynaa garabkayga yahay maanta oon meelkii wada duuleyno taasi waa labadan walaalahay iyo wixii ragga la socda oon aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayo soo dhowaada alla xisbiga soo dhowaada baga taanka gudbo tagbuudka hadla maanta qaranimada somaliland sidaa la wada sheegay maanta dadka somaliland waxa ku jirtaa meel adag baynu maraynaa 26 sanadood baan ictiraaf raadeen aynu raadeena maalgashi iyo dhaqaale iyo xiriir dowladnimo aynu raadeena waxay maanta dadka soomaaliland ku jirtaa inay xuduuddeeda iyo caqligeeda ay meel isku keento axmed diriya ciiltire warbaahinta SBC magaalada Boorama xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhaweyna ah ugu sameeyay siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray kuwaasi oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaaricu ayaa warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyay beel ka mid ah beelaha deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa waxaana dadkii ka soo qayb galay ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ah ee wadani Salaadiin aqoonyahan iyo dhalinyaro waxaana dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa xubno ku hadlay afka taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani Salaadiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Thank you.
gudoomiye waxa munaasabada hadalka jeediyay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxana hadaladiis ka mid ahaa عبد الرشيد اسماعيل شالعو وركب أربعين تي إس بي سي هرجيس حزبك معارض كاي وطني أي مجال هذا لا سعانه ذي حرنتا قبل كاسول وحاي مناسبة تدوينه وقصة مين تاجر يالك صوبير حزب قاسي وريها يجا مختار عبد الشامع أي فافين تور كاسي لا سعانه نوع صدري حزبك معارض كاي وطني أي مجال هذا لا سعانه مناسبة تدوينه وقبل تي تاجر يال عدود يمثال وهاي هرك عيسو قدوميها بهوين تنبدا قبل كاسول عارف الشامع يتاجر يال تربضان وحنا مناسبة تدوينته taageerayaashan tirada badan ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo sheegay inay ku soo dhaweenayaan xisbiga isbadaldoonka ee wadani taageerayaashan cudud iyo miisaan kale wadani xisbiga wadani nahay maanta waxay noo tahay muxuu farxad weyn waxaan ku soo dhaweenaa xisbiga qofkii gobolka ugu cuslaa qofkii gobolka ugu taariikhda badnaa qofkii gobolka ugu muxuu ahaa miisaanka cuslaamaan soo dhaweenaa anaga farxad gaar ah noo tahay hadaan nahay xisbiga iyo muxuu ahaa iyo xisbiga heer qaran iyo heer gobolba daana farxad gaar ah noo tahay waxaanu maanta aaminsanahay inaanu guuleysanay oo gobolkaana ku guuleysanay taageeradii gobolka inaanu ku guuleysanay ma maanta noo muuqataa waana soo dhaweynayaa dhammaan wixii xisbiga hore u joogay iyo waxa soo galay iyo wixii kasoo digroonayay waan soo dhaweynayaa waan xisbi aan laga lahayn waxaan leenahay xisbigiina ku soo dhawaada hadalku waa si kooban yahay hadal badan looma baana waxaan u raacay isbadaldoonnimo iyo wax leedahay inuu raadiyo iyo han hanka hadaan laga helin mustabcina ama bahweyntiina laga helin oo inagu aynaan garbaha isqabsan oo wax keeni karaya aynaan keenin inagu marka hore isbeddelkan in doonno heli mayno maama carfi jaamac ayaa sheegtay in iyada iyo taageerayaashooduba ay cudud iyo taageerada la garab taagan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ay wadani codkoodana siin doona waxaan idin leeyahay war ma dadka kiradii iska bixin kari waayay maanta gobolka soolka raadinaya kulmiye inaynu ka dhoofno miyaana gaari inaynu ka lacnaahay waa ka soo dhare anigaan baqayn oon cidla u xidhnayn oo cid ii yeedhanin guddidii nabadda bahweynta iyo kii degmada iyo taageerayaashoodii iyo gobolkiiba iyo aqalka calanka yaraga hortaagay hala iga biya aqalka calanka ilaa sabtidan sugaya ilaa sabtida waxaad ku dareertaana oo in shaqaysan ula socotaan oo hadaaqinu yahay waa wadani waa wadani waa wadani saldhigii u dambeeyey dhufayska u dambeeyey inaanu ka qabsannay xisbiga aanu loolanka kula jirro yaanu idiin sheegaynaa haddaanu nahay
هدانو نه حس بگو ودانی ما تشرف وین بی نه تای دیما وین بی نه تای حس بگو ودانی اینه کس ها بیرتو عرفی چام علی قدومیه اورور که هوین که قبل کسال آنا قدومیه اورور که نبوده با وین تنبوده قبل کسال و آه تیرر که گو هوین الله سعند گو کرد حس بگو ودانی و حس بیان لکل لحین و حس بیان لکل حیسین وأحس بدات سياسيين هرمود كيه. الله بعد بقى قال كان وجر أحس بيا كل مية. ما أنت هذا هاي سووا إذا هو يدي قبل كسول أما هو جي هو يدي دك ماذا لاس عنود ما معرفي. يعني ما يعني وحوا قبل كين سنين ولين وح أذن إذا كسو جينين ما أنت أنا عاد هاي إنه عاد كا هلك اللي سر هاي هي قبل هذا سمالنا نودنا هاي تاي أحس بيا وداني. عارفي أو دولة كسو هرتشي ستان الله ما أعرف. لكن ما أنت وح إنه قال لي إنه أحس بيا وداني الدولة دي هاي gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sool ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga wadani yahay xisbi loo siman yahay dhexna u ah bulshada wuxuuna bulshada ugu baaqay in maalinta codeynta ay fartooda ugu hiliyaan xisbiga wadani arfi lagama tilmaami karo arfi qiyaasaheeda iyo miisaanka ay gobolka ku leedahay iyada iyo bahdeeda wax lagu soo koobi karo maaha oo aynu ka sheekeyn karno xisbigu uu qiimeyn doonaa uuna xisaabaha kulmiga kala tegeyna in loo tixgeliyaa rajeynaya insha allah bidnillahi kariim in ay ku soo biireen xisbiga wadani una codayn doonaan muddooyinkii u dambeysay taageerayaal tiro badan oo kasoo digaragonaya xisbiga kulmiya ayaa ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaasi oo taageeraya cudba u muujinayay xisbiga wadani Muqtar Cabdi Jaamac wararka warbaahinta SBC Laascaanood hoolka jaamacadda bariga afrika ee buhoode waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo loo qabtay waa arday oo ka qalinjabinaya jaamacaddaasi isla markaana noqonaya dufcadii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda bariga afrika ee buhoode waxaana munaasabada ardaydu ku qalin qorteen oo ahayd mid meeqaankeedu sareeyo ka soo qayb galay maamulka jaamacadda bariga afrika ee buhoode culimaawdeen waalidiinta ardayda ee simada gobolka cayn iyo marti sharaf kale waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika ee buhoode dr cabdishaafi أحمد علي هي مسؤولين كلا حاول ما العلين يا ضد كان هذا قلن كبير سواب حي ضد كي صوص عري كسو طبعي سهير كاسو قرسيي وعا معلمين تا يبني ملكة الإراك لدول قلن كبير وحان أركينا تيضا إيو برشدة أي مهينو يبوه الله تعالى ويصوب بلعب الوكم قوبية طبعا الوكم يتطبيع طبعا ودفع عدي صدح هذا قلن شبنيسو وحا قلن شبيي دفع عدي كبار الشريعة دفع عدي لباد دفع عدي صدح هذا الشريعة وهذا ورفليا دفع عدي لباد دفع عدي كبار كمبوتر ساينسكا وهو قلن شبيسي دفع عدي لباد يتي صدح هذا كمبوتر ساينسكا وهذا فرليا كل يدا مامور كي مارينتا دفع عدي وجوه الرئيسي ومانتا ينقلن شبيسي وتفرعوني دارا دا وفربضان جامعة دي كليسي جارهان حسيد جارنا مضان وجامعة دي بلو غيري يسي ورشقيين يسي وحقوق بتان يسي جهدي يمالي يدلال بو غيريين أرده دا قلن شبيني سواهو إلمينينا ديجتان كاينا قطاقين لكن وحان كفر أحسن لهاي إنا ينو تقين وأقوانتو لنبسو عليليين نينا لتشوغان ميرو البوهي تشوغان قلبا وقالبا روح دودانا لتشوكتا حل ايائدين فوري اول آل انصافين قفك السديدة هدو وحبرته وحبرشا ونوى خير اما سريعة ذاتك برتها النغذين اما ذاتك برتها النغذين كليات الكلة كل علوم تلوبة هاي هي واصلك كفاية وقادة والدين إدارة إني نو برا نو أوبا هن هاي إمام الكعنة سيا أي تيجا و أوبا هن هاي وشرع على ناي نفر إسم حير وحلو بهاي هاي وهي شرع على ناي ذا أوبا هي وين أيوة كفر حسن ناي أرضي دا مر لباس مر صدحات يا ما كفر حد وين بين نوت هاي همبل يا بايدر نجوش قادم همبل يا قلم شبين تينا مستقبل في عالم إيه في بايدر رشيننا علمك والنعمة إلى هاي بشي قال لوحي والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا لا سبحانه وتعالى قفت استراوت وأبو ري أو دسي علوس وإيدك سواء حي سواء وحبك أرمي
waxay markaa ku kala fadli bataan dadku aqoonta marka waxaan idinku taaleereynayaa aqoonta aad barateen ee habeenada iyo maalmaha fara badan aad u soo dibjirteen ilaahay subxaana watacaala midheheeda haydin siiyo xaaladda buurhoodna ku jirta inaad ka bedeshaan baa loo baahanyay colaadda keliya maaha ka fakar buurhoodna locationkeeda strategic location waa commercial hub waa triport waa meel dhaqdhaqaaq fara badan oo ganacsi ka jiro waxaa la rabaa inaad fakartaan wax qortaan aad maanta aad bedeshaan nidaam waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aynu kala qaybgelaynaa faraxa dadka dhalinyarada ah oo soo tabcay oo dadaal badan sameeyey oo qalinjabintii taagan maanta aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa waa soo dhoweynaynaa waxaan u leenahay kuwii cilmigooda intifaacsada oo naftooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca lahayd ka dhigo waxay la tahay madashu waa dhalinyartan iyo raggan hawshan ka soo baxay baynu bogaadinaynaa hawl weyn baa idiin taalla oo runtii waxaa kaloo aan mahad u celinayaa runtii ragga jaamacadda ka shaqeeya macalimiinta iyo maamulka mar kale maad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika cabdishaafi axmed cali oo aan abaalkiisa aanaan gudi karin marnaba siduu noola soo tacaalay iyo siduu meel walba noogu galay siduu noogu keeni lahaa macalimiin annaga waxna barta oo tayadan iyo qiimahana maanta taaganahna gaarsiiya annaguna insha allah waxaan ku dadaali doonaa inaanu sii wadno aqoontayada inaanu ka midho dhalino insha allah cabdicasiis aadan jaamaca telefishka caalamiga s b c buu hoodle qurbajoogta beel ka mid ah beelaha dega gobolka awdal ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada ottawa ee dalka kanada warbixintani waxaa noo eegayaa wariyahayaga cabdirashiid cismaan shaalico shiray isugu yimaadeen qurba joogta beesha abreen ee degtay gobollada awdal iyo salaleed somaliland ayaa ka dhaca magaalada ottawa ee dalka kanada waxaana ay sheegeen inay ka tashan doonaan aayahooda iyo xisbiga ay u codayn doonaan doorashada soo socotay ee ka dhacaysa somaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa annagoo ah beesha abreen oo ka nimidnay iskaga nimidnay qaaradaha yurub iyo noorth america waxaan halka ku qabanay shir aan kaga tashanayno aayaha iyaga annaga oo ah reerka aan magaciisa soo sheegay waxa weeyaan maanta sida la og yahay doorasha inagu soo foorleh doorashadaasina nin waliba halkuu dantiisa ka arko iyuu ku biirayaa amba uu la tashanayaa amba uu la hadlayaa marka annagu uma xidhnin xisbina qolana uma xidhnin laakiin waxaan doonaynaa oon dadka iyaguna isku ognahay inaan isku nimaadno oon dantayada ka tashanno sidaasaanu go-aan ku gaadhnay annaga oo dhan oo qurbajoogii ah marka hadalka inta dambe waxaan uga tagay saaxiibaday marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bism illahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waan ku raxsanay hadalkaa walaalka yidhi waa beesha oo iskaga timiday cariga amerika iyo yurub kana wada tashanaysa arrimaheeda siyaasadda ku aadan somaliland kulley waxaan umalinayaa kambeynki wari halka maa ka dalanay dad waan ka dhaadhicinay waxaan ka dhaadhicin karayna jabuutina waan soo soconnaa oo halkaa shir balaana ku qaban doonaa beesha halkaa degan si aan iyadana ay arrintaas ay qaybteeda ugu dhiibato haddana waxaan u dhixi doonaa haddii ilaahay reer kaali ka noqdo somaliland waanu arrinteeduna waa arrin noo xidhan suldaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhargaradka intuba waa arrin ay meel uga soo wada jeedaan waa arrin maxay ahayd aan ka hadli doono markaan go-aanka iyaga u dambeeyo aan maxay ka wada hadalo aan giiban doono meesha aan geyn doono foodka iyaga dadkaydu meesha ku jirtan aan kulley geyn doono foodka iyaga marka waa maalintii horeysay in arrintaa siyaasad ahaan aan iskaga nimaadno yani arrintaa ku saabsan aan ka hadalo marka alxamdulillah si fiican bay noogu dhacday suldaankiina nala joogay warka iyo wacaynkaas codkayguna de meel lagu tegi doono dadka ku jirto wasalaamu calaykum cabdirashiid cismaan shaalco wararka warbaahinta s b c hargeysa
hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa magaalada Burco waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweeyay siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee wadani. Wariyaha ayaga Jaamac Salebaan Umar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray. Hoggaanka sare xisbiga kulmiye iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka iyo kulmiye ku soo dhaweeyay taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka wadani. Taageerayaashan ayaa waxa horkacayay Mujaahid Cabdiraxmaan Sheikh Xuseen. Mujaahid Cabdiraxmaan Sheikh Xuseen, uqaal iyo haween ugu horeen halkaasii ka hadlay, ayaa sheegay inaanay ku qancin siyaasadda xisbiga wadani isla marka kasna taageero hili iyo hooba la garab taageen xisbiga kulmiye. Aniga oo kamid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii waqtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga wadani, isla markaana aakhirkii ku qancin waayay siyaasadiisii qaabku u shaqaynayo, una soo digarabtay xisbiga kulmiye. Xafladani waxay jeebisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga wadani ee uu ku yacnaa xeeray galbeedka magaalada, oo uu runtii in badan ku naaloonayay ama isugu sheekaynayay inayn xuduudaan cidi jabi karayn. Waanu caddaynay xuduudeennii, waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan, dadka qabiil laysku raaci maayo waa soo kulmiye ma nihin, kulmiyaannahay kumaanaan raacin qabiil. Waxaanu ku raacnay mabda'ayagaan ku raacnay ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba, ninna ku raaligelinayna mabda'ayaga iyo siyaasadayada. Waxaan leenahay ishii bugtaayba ku bikaaxso mucaarad meel horu nooga soo saari waayey, xaafi baanu hoos tagaynaa. Ku kalsoonaada dhaynta wadataan, hana quudaraynina. War sooma siinoo xisbiga kulmiye sawdka, war madaxweynaha cusub sooma doorano waa muuse bixiye. Waxaan leeyahay garabka walaaladii ah ee wadani wax colaadu meesha yaallaa ma jiraan. Waxa aynu samaynaynaa waa inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal. Qof waliba mowqifkiisa meeshu doono ayuu ku cabbiraya. Walaalayaal, xaflad la soo shamiro oo keliya la soo bixiya ujeeddadeennu ma aha. Ujeeddadeennu way ka fogtay. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu codkeenna ku hubsanno oo aynu dooranno xisbigaa wax qabtay, xisbiga waxqabadka ee nin kamaanta soo socdaana insha allahu tacaala uu wadadii qaadi doono. Waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jabisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedihii dimuqraadiyadda. Siyaasiinta kale Axmed Muumin Seed, Cabdicasiis Maxamed Soomaali iyo wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo faafinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga kulmiye. Markaa kulmiye cay badan laguma yaqaano, ceebayn badan laguma yaqaano, dalkaa dumaya laguma yaqaano, dalkaa xukuman doona laguma yaqaano, natiijada aqbali mayno. Kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? Natiijada aqbali mayno laguma yaqaano. Maxkamadda ma aqoonsanin kulmiye laguma yaqaano. Komishanka ma aqoonsanin waxaa kulmiye maa lagu yaqaanaa? Waaye hadda anigu cid lagu yaqaanaa arrintaana sheegiba maaye, dee dadkaa sheegi doona hadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan ku soo dhaweeyo galbeedka Burco, inaan maanta anoo ku soo dhaweeyo xisbiga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa maanta, aan halkan ku soo dhaweynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xisbiga, oo runtii gidigeenba aynu ku soo dhaweynay xisbiga. Waxaan leeyahay soo dhaweeda walaalayaal, xisbiga wadani waa laga sii socdaa. Hase Xaaji Cali Maxamuud ayaa hogaamiyaa baa la yidhi, oo cirab wuxuu noqonayaa dee markaa. Galbeedka Burco wuxuu cadaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxa uga soo wareegeen, waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin farmaajo u jawaaba, nin farmaajo la hadla, nin xabadda u soo galay, nin Mujaahid Maxamed Kaahir oo kale ah. Ugu dambeyntii madashani waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahir Axmed, waxauna tilmaamay mujaahidnimadiisaan Cabdiraxmaan ku soo dhaweynaynaa, qiimaha uu leeyahay baan ku soo dhaweynaynaa, baaxadda iyo taageerayaasha maxaanku dhahdaayey taageersan baan ku soo dhowaanaynaa. Xisbigaan ka wada mid nahay, taladiisaynu ka wada mid nahay, arrinkiisaynu ka wada mid nahay. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ay ku magacaabeen xisaabiyaha guud ee qaranka.
iyadoo oo loo magacaabay Marwo Faadmo Cismaan Faarax. Wariyahayaga Haajir Cabdul Qadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Kulanka qamislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu maanta shirgudoominayay wasiirka koobaad ee dalka Xasan Cali Qeere ayaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga, maaliyadda, gudiga qaran ee isku dhafka ciidamada qalab sida wasiirka dastuurka warbixin golaha ka siiyay qamqaabada shirka qaran dastuurka ee la filayo in 8 Oktoobar loo qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ayaa golaha u soo jeediyay in hay'adda lacagta adduunka ee magacyada loo soo kobo IMF dowladdu ay ka codsato in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya si dalka uu soo kabto burburkii hore u gaaray isla markaana laga shaqeeyo sidii dalka dhaqaalihiisa uu kor ugu soo kici lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale golaha u soo jeediyay in xilka laga qaado xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin Siraaji, waxaana loo magacaabay xilkaasi Faadumo Cismaan Faarax kadib markii 25 wasaaradood ay u codeeyeen inay noqoto xisaabiyaha guud. Wasiirka xeynta wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuunis Iidan ayaa markii uu kulanka golaha uu soo idlaaday waxa warbaahinta ugu waramay qodobada ugu muhiimsanaa shirka golaha. Waxa kale oo maaragtay uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay dunida maaragtay aanu rabno in maaragtay ummada Soomaaliyeed laga cafiyo diintii ay kulahayay dowladaha shisheeye ay kulahaayeen si ummada Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummada Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sara maaragtay loogu soo qaado maaragtay in hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyay sida ay muhiimad gaar ah ugu leedahay ummada Soomaaliyeed in maaragtay ay IMF iyada laftigeeda IMF-tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta taasoo noqon doonta faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaaran ee ummada Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay. Waxa kale oo maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa laakiin waxa uu goluhu maanta maaragtay uu cod aqlabiyada ku ansixiyay xisaabiyaha guud ee qaranka oo ugu dambeyn loo magacaabay Faadumo Cismaan Faarax, Marwo Faadumo Cismaan Faarax oo 25 wasaaradood ay gacanta u taageen inay noqoto xisaabiyaha guud ee qaranka. Intaas ayaan ku soo gargaynay warbixin tan. Sababaha loogu cuskaday xilka qaadista lagu sameeyay xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin ayaan weydiiyay wasiirka balse waa uu ka gaabsaday inuu warbaahinta ugu jawaabo. Waxa loo cuskaday xilka qaadista maloo sheegi kartaa? Haweeneyda lagu beddelay xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin ayaa hore bangiga dhexe ugu soo shaqeysay. Haajir Cabdul Qadir, warbaahinta SBC. Magaalada Muqdisho. Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo si iskood ah isu abaabulay ayaa waxa ay olole nadaafadeed ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdullaahi Yare ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray. Ololaha nadaafadeed ayaa waxa si wada jir ah u fulinayay dhalinyarada Hormuudka iyo Hormarka Gaalkacyo ee waliba sidoo kale ardayda dhigata dugsiga sare Cumar Samatar iyo Yasiin Nur Xasan oo Mataana, waxaana ay ka fuliyeen ololaha nadaafadeed laamiga dheer ee garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo gala. Dhalinyaradu waxay gubayeen gurayeen qashinka yaalla hareeraha wadooyinka, waxaa sidoo kale ay jarayeen geedka loo yaqaan garanwaaga oo isagu soo garay hareeraha laamiga, deetana dab ayay qabadsiineen. Haddaba qaar ka mid ah ardaydii halkaasi ololaha nadaafadeed ka fulinayay ayaa dareenkooda ka hadlay. Waxaan maanta farxad ii ah aniga oo uniformka xiran inaan magaaladeeda bilicdeeda ka shaqeeyo. Haddana waxaan kaloo fikirro kaloo aan wato, waxaa ka mid ah waa nala keenay saaka meeshaan waa shaqeynay, run ahaantii shaqo aad u badan baan qabanay. Markii aan soo galnay wadada airport-ka iyo hadda farqi aad u weyn baa u dhexeeya, waana dareem kartaa indhihiina waad ku wada aragtaan. Run ahaantii Soomaalidu waxay tirada gacmahooda jirba wax ku wada gooyaan, waana sidaan hadda aad arkaysaan. Haddii 2 qof iyo 3 qof shaqadan hadda ay saaka gelin lahayd ma qabatay, laakiin anagu daqiiqad baan ku qabanay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inayna arkaan anagoo uniformka xiran ay ku dhiiradaan shaqada aanu qabanay, inay ayaguna dhinacooda uga taalo oo qof kasta oo reer Gaalkacyo ay sugasa shaqadaani. Dadka badan oo aaminsan Gaalkacyo inay labada qaybood tahayna, dadka wata ee fahfaahaya inay tahay laba qaybood, waxaan u sheegi lahaa Gaalkacyo inay tahay hal magaalo. ما جبت الوجود نور لحيسه ما جبت ورحة كلا قيبنا يا بحرها يا هلو بقى يا بحرها
لكن سوماليو دانا ودحينا إن شاء الله وحان رجينينا إن بضن إنا كقيب قادن دونا دان يرد إن شرفت بضن قال كعينا المان تجوغو إنتانو دان يرى أحان دحذك جوغو أن قبنينا ودن كينا أن أشقينينا آذي آذا وقفر حسنا هاي آذي آذا وقمهد إنا يا دان يرد إن دمان دان يرى أنك أحان مركا أحضر دان يرى أحان هدان أنك ودن كي كجيفنا وحبب رنتيك وحبب كمقب سومايان مركو حديلا دان يرد إن dhalinyarada dhamaan Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku deysadaan hormuudka hormuudka horumarka astaanta dhalinyarada Gaalkacyo Saciid Maxamed Xasan maamulaha dugsiga sare Umar Samatar Gaalkacyo waxa uu sheegaya ardaydan iyo dhalinyarada oo la fulinaya waxa maanta markaan shaqada bilownay haddii runtii difference weyn baa jira arintaas waxay sheegaysaa in aan guriyeena iyo goobaha gaarka xoog badan la fadhinay xoogaas oo aan dalka ku xamanno ama aan maamuladu wax uga sheegno marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ruqad ninkii la ku fadhiyo ma kacdo horumar anagii aan ka fadhino oo aanan ka shaqeynaynin laba gaarayo qof kasta waxa loo baahan yahay oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya deegaanka gudaha ka joogo in uu waqti xilligiisa ka mid ah danta guud geliyo nadaafadda geliyo bilicda geliyo yacni u gargaarka dadka tabaalaysan iyo kuwa abaaraysan iyo kuwa soo qaxay geliyo sidaas baynu ku horumari karnaa sidaas baynu ummadnimadeenna ku soo saari karnaa ololaha nadaafadeed ee fulinayaan dhalinyarada hormuudka iyo horumarka Gaalkacyo iyo ardayda dhigata dugsiyada sare ee Cumar Samatar iyo Yasiin Nur Xasan ayaa daba socda olole sidaan oo kale ay wadooyinka ku rinjeenayaan dhalinyarada hormuudka iyo horumarka Gaalkacyo Cabdullaahi Yare TV geeda cadda caalamiga SBC magaalada Gaalkacyo waagag daawadayaal qodobkaasi waxa ugu dambeeyay war wixiyaanu diyaahaynay oo idii ka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa halka idii ka soo jeedinayay anigu waa Maxamed Faarax Oomaade taniyata aynu ku kulmi doono warka warkan xiga aniga iyo dhammaan baahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.